kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka xuraansiga wararka soomaalida oo idinkaga imaanaya istuudiyoga dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed Kirshabeelle. Barnaamijka xuraansiga wararka soomaalida waxaa idinla socodsii doona anigoo Fadima Maxamed Shariif iyo Muuse Abuqata. Qodobada ugu door koreen waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kormeer ku sameeyey degada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Darawal mooto oo loo dilay 5,000 oo shilin Soomaaliya. Isu soo bax roob doona oo lagu qabtay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Iyo abaaro ba'an oo ku dhuftay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan u diyaar garooba warkii oo intaas ka faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeer ku sameeyey degada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa ka waramaya wariyahayga Cumar Yuusuf. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeer ku tagay degada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka isagoo u kuurgalay habsami u socodka howlaha degada magaalada Muqdisho ay u hayso ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay wasiirada wasaaradaha maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, degada, hay-adaha dhaqaalaha dalka iyo mas-uuliyiinta amniga degada Muqdisho. Waxaana inta uu joogay warbixinno ku saabsan horumarada degada uu ka dhageystay dhammaan shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee ka howlgala degada oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan guud ahaanba dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhammaan mas-uuliyiinta degada hay-adaha kula dardaarmay inay xoojiyaan wada shaqaynta dhexdooda isla markaana la tayeeyo adeegyada aasaasiga ah ee bulshada guud ahaanba dalka loo hayo. Tayeynta iyo dardargelinta adeegyada degada ayna dhowraan hufnaanta nidaamka dakhli ururinta dalka. Cumar Guxurbaynta City. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa saxiixay qorshaha horumarinta maamulkaasi, Sika Soomaali ayaa ka waramayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagaran ayaa saxiixay qorshaha horumarinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya 2022-2025 oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda qorsheynta maalgashiga horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qorshahani horumarinta ah ee wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay diyaarisay ayaa ka kooban 4 tiir oo waaweyn, kuwaasi oo kala ah horumarinta dhaqaalaha, horumarinta adeegga bulshada, xoojinta amniga iyo sareynta sharciga cadaaladda, dhexdhexaadinta iyo dardargelinta siyaasad loolan yahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagaran ayaa tilmaamay madaxweynaha muhiimadda qorshahani uu leeyahay bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladnimada astaanteeda iyo shaqadeeda ay ka mid tahay dowlad aan qorsho lahayn ama balaan ay ku shaqeysa aanan lahayn waxay ka shaqeynaysa ma taqaano. Waa iska soo kac oo Hamadulxamed Nasiib waxay aragtid ah. Sidaas darteed dowladnimada waa inay leedahay qorsho iyo istaraatiijiyo ay ku shaqeyso marka ugu horreysay dowladnimada bilaabanaysaba. Qorshaha iyo siyaasadda dowladda ay ku shaqeynayso waa kan ballanqaadka madaxweynaha uu ballan qaaday intuusan meesha imaanin. Qorshaha uu rabay inuu qabto ay tahay cidda ka shaqeynayso uu u xil saartay oo la rabo inay fulisana waa xukuumadda oo saa ogtihiin markay la dhiso uu u gudbiyo qorshaha xukuumadda waqtiga uu madaxweynaha joogo. Waxaa la rabo marka inay ka shaqeeyaan oo ay fuliyaan ayagoo midaysan qorshihii xukuumadda waaye. Hay-adda dowladda saddex nooc ay u kala baxsan yihiin: garsoorkii, sharci dejintii iyo hay-addii fulinta ee xukuumaddii. Mid walbaba shaquu leeyahay, haddana waxaa ka dhexayso wada shaqeyn joogto ah iyo iskaalid iyo isla xisaabtan iyo isxasuusin iyo isla toosin ayaa ka dhexayso
زكريا عثمان عبد الزكي صومالي وربعين تسيتي عبد عسيس عمر حاجي أيا جوهر كقدا باقي إن ويهي مشرح أتاقن كرسي ترسي عبد عسيس عمر حاجي أيا جوهر كقدا باقي ميت أتاقن مشرح عبد عسيس عمر حاجي أيا جوهر كقدا باقي إن ويهي مشرح أتاقن كرسي ترسي سيهي هوب إبرا إبرا الشن وربحين أمورتاسي كسابسا وحاي نغو رميا وريهيغا محمد ياسين مهدي محمد غالفا geed hoostiisa ayay gogoshan taala waxaana gogoshan soo martiyay guurtida dhaqanka dhalinyarada iyo haweenka beelaha lixda shiidlo ayaa dardaaran amaan iyo bogaadin u jeediyay musharax Cabdi Casiis Haaji Cumar hadii aan nahay odayaalkii gobolka Shabeellaha dhexe saldanada lixda shiidlo oo dadkii ugu weynay waxaan qaadanay inuu yahay musharax oo saldanada lixda shiidlo kuu ka yahay hadii rabitaankaada aad soo rabootay walaalaha inaad u timaadid xibinta oo haddii ilaahay ma hadhin ee dawladda dhexe ee federaalka inaad ma aragtay musharax ku noqotid haddii aad soo niyeysatid niyadaadi ilaahay ha ku yeelo annagana waa ku duceyni maanta aad iyo aadan kugu duceyni haddaan nahay odayaasha waxgaradka beelaha lixda shiidlo waan qaadanay waana ku soo dhaweeyaynaay annaga hadan baa weynta shiidla nahay odayaashii oo shiidla aan nahay waa ku soo duceyaynaa waxaa la yahay xildhawaan Cumar Cabdi Casiis Cumar Haaji xildhawaankii jira alaan naga dhigo haddii aan nahay odayaashii dhaqanka ee beesha lixda shiidlo ka dhalatay ama ka soo baxay waxaan ku soo dhaweeyaynaay hal gacanaa la sheegaa la mada gacan ilaahayna waxaan ka baryaynaa kii guulaystayna ilaahay ka dhigo waxaan jeclahay siyaasiga aas noqorin mid shaqa beesha ka doonta laakiin ummadda aas aa wax u noqoto Cabdi Casiis Cumar Haaji waxaan filayaa ama aan hubaa in uu danta guud uu horumarinayo kuwii hore oo kale alaa ka koriyo oo qaran aan ku jirnay shib waana la guba wax walba aanay si walba aanay waana dayaay imunikooda ku jiraan warankood caddeed maqlays ilaahay kuu ku guulaysanay allah ka dhiga haddii ku guulaysanay inuu dadka gacanta ka qabto meel kasta NCH ka sameeyo shalay haddii shidla dhibaataysnayd birigu waxaa jeclahay inankii dhibaatada ka bixinayaan shidla inuu noo noqdo musharaxa inoo ah Cabdi Casiis Cumar Haaji sida aad soo dhaweyseen aan annagana u soo dhaweynay waxaan leenahay soo dhawow waad mudan tahay xilkana waad leedahay waana lagugu amni karaa waxaad tahay nin shiidla ah oo xaq u leh kursigaas inuu musharax u noqdo waana ku soo dhaweynaynaa insha allah mar labaad iyo mar saddexaad musharax Cabdi Casiis Cumar Haaji ayaa beelaha lixda shiidla ka codsaday siinta codka kalsoonida waxaan isleeyahay xilkaas haddii aad ku guulaysato ilaahay kugu guuleeyo aad adinkana igu garab qabataan waxaan isleeyahay dhiiqada ay dadkayga ku jiraan inaan ka bixi karo ayaan aaminsanahay hadal badan haan ma buuxshi soomaaliya hore u tiray marka waxaan idin leeyahay waa run siday ragga horteeda hadla jiray ay u sheegeen waxay dhahaan
قف والبابا أوي ماذا وحبه وشيقة وصح لكن عبد العزيز قف كي يقانا دب بغن أو ماشي جوه يقانا قف كان أقانن وأسكو شيقة أنا الحمد لله كما هاتسن ما دام أو ضدك وقت بغن هدى أو ماشي جوه وعاجز بغن أجروات دريما مركب ما دام سياد إيسو دويسن أنا قنا وإذن سو دوي دونا هدى حل كان إلهي يقو أو إلى أخبار أيوب قولي إن شاء الله تعالى وأنا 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 وذا جوكنا إن شاء الله وأنا وذا نولا دونا هذا إلى كرام نخذ إن شاء الله مركي كويت مر لبعض وحن إذا لا الحمد لله رب العالمين أنت يا ما ما إله بعد ما تسكال كسكون أنتين ماشي جوكتو الحمد لله مركا وحن إذا لا هي سيدات يسوع دوي سنوات كم هاد سنتين صغير إيه كبير وجددا حفلة أيا هاي شاعنتا متكم إذا كراستا أقل كهوساء برمان كدلك وكشاع عنيه مشرح اللبان عبد العزيز عمر حاجي وحنا وترتمي دونا هدي ربي رالك نقضوا متكم إذا برمان كأقل كهوساء وترسق يسوع هاي إبر إبر شن محمد ياسين مادي محمد غلفة ورباهين تسيتي جوهر darawal moota ayaa loo dilay 5000 shilin Soomaali ah Umar Guux ayaa ka waramay 5000 loo dilay ma haysto duulisi ama kan ma miisa kuma cusba magaalada Muqdisho in ruux bani aadam ah loo dilo wax ka yar 5000 shilin Soomaali ah caasimada dalka oo inta badan ay ka howlgalaan gaadiidleyda qaybahooda kala duban tiro dhowr jeer ah ayaa loogu geystay dilal kala duban dadka qaar kii oo ganacsiyo yaryar ku lahaa hareeraha wadooyinka Muqdisho ayaa dilalkan loo geystay isgoyska Macallin Nuur ee degmada Dharkeelay oo kamid ah isgoysyada ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho ayaa lagu dilay wiil darawal ah oo waday mootada loo yaqaan feekonta ama labo lugaadleyda qaar kamid ah wadayaasha mootooyinka feekonta ama labo lugaadleyda oo dilka kadib banaanbax dhigay ayaa sheegay in ciidamada magaalada ay kala kulmaan dibaatooyin kala duwan oo dhinaca qaadista canshuuraha ah waxaan maalinkasta dhacdaa nin shan kun loo dilay maanta kaliya ma aragno maalinkasta aan ugu sameeyaa aniga ayaa u jeedid maanta mootada soo wado 10 lif ka badan ay ugu dhacdo baalootooyin aan lagu ridaa laakiin dadka nin aan dilay ninka dilay waxay dhahayeen waa la hayaa haddana mudaharaadku waxaan ugu qasbana waxay tahay macnaheeda xaqiiq darrada neesto maalinkasta banool dilayo oo dhibaatada maanta ugu taagan مدارات كانوا قصبي. أنا كست بعد أنا لقى هذا قف وحنا قبنا يا ملاحظ عنو ولل كنا مش نلقو دلي. ما أنا كست مصدور أنا لقى هذا قف وحنا قبنا أنا دت كان شنو كنا قبنا مصدور اللي لقى هذا وحنا كفايدة يا ملان شغال غالي وين نقضي ما تيس دو دورا قبنا مصدور اللي لقى هذانا وحنا وين ملان ولي دلو يا شنو كنا لو دلي ما هستو بقولتي أما كان ميسا ممكن ألو ألو دلو دردو ميا مش نلقو دلي قف وحنا قبنا ملان maalanka stan la dilaa waxaan la qabto anina waxaan la qabtaarna dardan laga qaado isbaaran la qaado ah u baahna amni in la soo maalanka stan la dhaca mootayn wal dhaca askaran la qaado ya adan miyiisa miyiisa isbaaran la qaado hadii aan nahay horta anku horta waa dhibeysanahay waxaan ku dhibeysanahay yani abashalaan oo meeshan 5000 iyo lacag cash wax yaa waxa waabeena dadka isku dilooya hada waxa la dilay meedkiisa yaal nin mootaley ah mootaleyda marka hada xaqooqdu ay u doodaay waxu doodayo xaquuqdu noo dhicinaa mala mudaharaadkan waxa keenay waxa keenay waa xaquuq laanta waa wadanka xaaladeeda sida ay tahay marka waxa la isku dilin ninka masaakiinka loo dilin waa 5000 oo kaliya oo shilin Soomaaliya wax noo dooday ilaa uu tan malo marka dacwashada meesha aan ka caawineyn waxay tahay meeshan wax noo xaquuqde noo qabto ama kala xaquuqde noo naabe waa laana ciidamada booliska Soomaaliya ayaa tagay goobta uu dilka ka dhacay halkaas oo ay ka qaadeen meedka darawalka la dilay iyadoona magaalada Muqdisho ee caasimada dalka inta badan ay martigeliso dilal loo geysto darawalada ka xeya gaadiidka noocyadiisa kala duwan Umar Guxurbaynta City soo bax roob doona ayaa lagu qabtay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud warbixin aan murtaasi ku saabsan waxay noogu waramay wariyaha Muna Cabdiraxmaan qallibu ardiyatukum wa amaimakum ulaabashada Allaah iyo helida deeqahiisa ayaa inta badan la dalbadaa marka ay yimaadaan musiibooyinka dabiiciga ah abaaro iyo waxyaabo kale waxaana inta badan sameeya dadka beeralayda ee gobolada qaar
degmada cadaade ee gobolka galgaduud waxaa lagu qabtay isu soo bax roob doon ah oo isugu yimaadeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada degmada, ardayda dugsi quraanka iyo kuwa iskuulada, qaar ka mid ah culimada diinka iyo maamulka degmada cadaado oo halkaasi ka hadlayaya sheegay in ummadda looga baahan yahay inay iscafiyaan si looga baxo dhibaatooyinka ka jira cadaado. Ilaahay subxaanahu watacaala waa alla qaniya oo deeq badan, annaguna fuqaro u baahan baan nahay, faqrigeenna rabbi aan u muujinno. Wax kaloo noo furan ma jirro inaan ilaahay u toobad keenno, ilaahay u laabanno, ilaahay subxaanahu watacaala baahideenna u bandhigno. Dembi dhaaf ilaah aan weydiisanno intaa mooye, ilaahuw noo naxariiso, ilaahuw na cafi, ilaahuw noo dembi dhaaf, ilaahuw na soo waraabi, ilaahuw na soo waraabi, ilaahuw na soo waraabi, ilaahuw noo soo waraabi. Ilaahuw raxmadaadan u baahannahay, ilaahuw naxariistaadan u baahannahay. Shkaasi aad u muhiim u yahay. Wax kale oo aan maanta ka hadlayno aan ahayn ilaahay baryadiisa ma jirto. Waxaanu leenahay ummadda dhammaanteen ilaahay ha la baryo, fafiruu ilallah innii lakum minhu nadiirun mubiinun. Markii dhibaato dhacdo ilaahay ayaa loo cararaa, ilaahay ayaa ummaddan kaafi kara, wax ummaddan u dhan kala gaara ilaahay ayaa haysta. Marka waxaan leenahay cid kale ayaan la baryayna, rabbi ha la baryo, baryada rabbi ha loo qaas yeelo. ilaahay wax khayrkiisa waxba ma bixi karaan, ilaahay baa wax baxshee. Waxaan leenahay ilaahu roob khayr qabana si, ilaahu ummaddan khayr qabana si, ilaahu ummaddan soo waraabi, ilaahu ummaddan amnigeeda istikraarkeedan kaa barinay. Munna Cabdiraxmaan, warbaahinta City. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar ayaa kulan loo qabtay magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maxamuud Daacad ayaa ka waramaya. Kulan looga hadlayay ka hortagidda jarista dhirta iyo xaalufinta deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaas oo loo qabtay qaar ka mid ah shacabka magaalada. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa looga hadlayay ka hortagidda jarista dhirta iyo wacyigelinta dadka dhuxusha ka sameeya dhirta oo ah bilicda magaalada. Wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Hirshabeelle Axmed Cabdullaahi Bashiir ayaa kulanka ka hadlay, waxa uuna sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay sababtay isticmaalka cimilada. Nadiifinta adeegyada deegaanka ee ugu horeyso isbeddelka cimilada, cid kasta oo maanta Hirshabeelle ahaan looga sheekay maayo waxbaa ka jira. Waxyaabaha adigu waayijoogaad u tahay dastuur, waxyaabaha aan waayijoog u ahayn hadda waayijoogaad u tahay. Oo isbeddelka cimilada socda waa dareemi kartaa. Hirshabeelle inta badan waxaa lagu soo celceliyaa flogiska iyo weliba maxaa la yidhaahdaa deforestation ee lagu sameeyo waxa loo yaqaan dhirta. Maalmahan kulley dadaalo iyo wacyigelin baa socdo oo sida dhirta loo badbaadin lahaa, loona tilaali lahaa, ama loo abuuri lahaa dhir badan. Deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ah deegaanada inta badan dadka ay ka shitaan dhuxusha oo ah mid hore digniin looga soo saaray, waxaana xilligani laga shitaa meelo ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Maxamuud Daacad, warbaahinta City. Kulan lagu hadlayo ugaarsiga sharci darrada ah ayaa lagu qabtay gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo si anba qaadaya Zaki Soomaali. Durjooga cid kama haysa malo, ka hortaga ciribtirka durjoogto iyo ilaalinta bay'ada ayaa ah mid u baahan iskaashi dhinacyo badan leh si loo xoojiyo arrimahaasi iyo ka dhaadhicinta dadka ugaarsada durjoogtada. Ayaa kulan loogu hadlayay arrimahaasi waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lataliyaha wasaaradda bay'ada iyo duurjoogta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sharaxay sida loo wajahi karo joojinta ugaarsiga duurjoogto. Midda kaleeta oo masiidarada ay haysato masaakiinta, macnaha dadkeeni oo dad xalaal bay ku shaqaystaan, haddana sagaarada ay soo gaadayaan wallaa ay reerkooda ma siinayan, sababtoo waxa weye miis wuxuu rabaa in wax kale u soo gato, sokor soo gato oo bariis soo gato rabaa. Dad kaleeta cunaya, dad oo lacag leh cunaya, sagaal oo muskiili iyo kuwa isiir lahay male, waxaa gadanaya nin oo lacag meeshu ka keenaya ka seeni keliisa gato. Marka asiga oo duurkaas ku jiray oo masaskii iyo libaaxi dhibaatadaasi oo duur joogay miis ma siinaya, asiga dara kale noqotaas. Laakiin insha allah khaliifna waa ka hadlay, anagana waa ka hadlaynaa, boolisi badan baa socdo oo hadda laga shaqaynayo,
in dadkaanti macna sharciyada waxa ka horeeyay qor in ay shaqo abuuro wasiirka xogeenka wasaaradda bay'ada iyo duurjoogta koonfur galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaraddu ay diyaarinayso qorsheyaal shaqo abuur lagu sameynayo iyo ka wacyigelinta dadka ugaarsatada ah wasaaradda bay'ada iyo duurjoogta oo koonfur galbeed waa wax kamid ah maanta wax badan bay leedahay tahad maanta hawshan wado waa wax kamid ah waxyahaas oo waxda duurjoogta iyo dalxiiska la yiraado oo wasaaradda ay leedahay oo maalmahan hawshaas ay ku guda jiray saawta loo ogaado wasaaradda wasaarad meelo badan lagu hadal gasho way laakiin hadda maanta waxaan u fadhinaa oo aan ku dhex jirnaa duurjoogta intay ku dambeeyeen xaggee say joogaan xaggee u carreen wadanka ma laga helaa see qaabkoodu yahay see loo xanaaneyn karaa see loo aruurin karaa dadka hawsha ku dhex jiro oo hadii goor magaalada hadda magaalada gudaheed waxaa ka furan suuq liira suuqa saqaarada oo ku yaalo baydhabo ku yaalo oo caan noqdayba oo suuqa saqaarada loo bixiyayba markan see markan loo joojin karaa xaalafuntooda barnaamijkaas waaye oo hal maalin ah Zikriye Cismaan Cabdi Sake Soomaali warbaahinta City abaaro ba'an ayaa ku dhuftay deegaanka ka tirsan gobolka Gede ee maamulka Jubaland Muna Cabdiraxmaan Muna Maneesha ayaa ka warameysa xaalada bini'aadinimo ayaa ka soo yeeraya deegaanada gobolka Gede ee maamulka Jubaland halkaas oo siyaabooyin kala duwan ay ugu soo yeerayaan baaqyo kala duwan oo loo dirayo dowladda federaalka Soomaaliya hay'adaha caalamiga ah iyo maamulka Jubaland oo mas'uuliyadda ugu weyn ee gobolkaasi ay saaran tahay culimada haweenka iyo waxgaradka degmada Balad Xaawo oo baaq u diray hay'adaha samafalka iyo dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaradaha gargaarka ay gargaar degdeg ah u diraan deegaanada gobolka Gedo oo xilligan qaarkood laga soo warinayo xaalada adag dowladda federaalka iyo hay'adaha maxaan ku injooyada baxliga iyo kuwa kalaba iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta oo muslimiinta ah si wada jira waxaan ugu codsaynaa hadaan nahay odayaasha dhaqanka in gobolkan loo soo gurmado degmooyinkiisa oo abaar ba'an ay ka jirto oo baad iyo biyo la'aanba ay ka jirto ayaan si xushmad iyo sharaf leh ugu codsanaynaa waxaan codsanaynaa hay'adaha samafalka maamulada carrada ka jiro wixii u daqanhayo dadkan gobolka ku dhibaataysan oo abaartu hayso inay u soo gurmadaan haddaan bulshada raydkan ahay waxaa baabaay haweenkii waxaa baabaay caruurtii waxaa baabaay saxoolihii waxaa baabaay odayaashii wax ilaahay abuurto deegaankan ka jiro ma jirto la hadal prime minister oo qadiij maxamed deeri inta la hadash oo isla hadashaan soo dira dadka hawsha qusaysay maadaama Jubaland ay noqotay meesha la dhihi jiray kulbiyo iyo badhaadhe gobolka gadeecid u maqan ma jirto waxaan idin sheegaynaa dadkaas ilaahay baa wax soo gaaro asagana awala wax weydiisanaynaa marka labaad deegaanka inaad soo gaartaan ummaddan baahan aad xukaysaan samayn karto ilaahay wax siiyey in dadka muslimiinta ay wax la soo gaaraan waxaan qaasatan la hadlayaa dadka deegaan ka soo jeedo Gedo ka soo jeedo Balaxa ka soo jeedo qurbaha iyo Soomaaliya dacaleeda kala duwan ku nool mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubaland ayaa kol hore sheegay in deegaanada maamulkaasi ay wajahayaan xaalado ay ugu horeyso abaaraha oo ay ku dhamaanayaan xoolaha dadkana ay ku dhow yihiin in ay gaajo iyo wax la mid ah ay u dhintaan Muna Cabdiraxmaan warbaahinta City guud ahaan intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka xuraasi wararka Soomaalida oo idinka imaanayay istuudiyo dhexe ee City ku leedahay magaalada Jowhar barnaamijka xuraasiga wararka Soomaalida waxaa si wada jira idinla socodsiinayay Faadumo Shariif iyo Yuusuf Abubakar Ibrahim dhanka kaamarada waxaa ka qaabeynaya Mahad Muuse Mahdi Mahdaarke farsamadana waa Cumar Guur barnaamijkan kiisaxiga intaan ka kulmi doono sida ayo amaana Allah